يا سيردون كاكين يا غرسولي كتجي كسماي يا غرشا شير دك دك هاو لسكوية ري دلال كا اسلام كا دفلكي كدا عي سويدن هانت دورها وربحنو حساسي هاو قد بي بارلمان كفدرالكا يولي بسيدو كلا بيش أبقر وكدك تي غرشي ودو بيش حوالي وبداتي غلبك لو فافاسني عندو لستاق دونا هدو الله ودو لو قلادو روان مغالسي شاكري حديد تامريكي كوريسي يوتيوب صوب وقتنا فلان سبسكرايب دو حكم رأي لكنا فروكو ما سندين اينو كوب بلوني حوقي شي ورباهين تايا شي قيسا اينا سليو حاجة تليها قود يا حيادة سرطون كاقرأي كاكينيا اي مغا ايدا لوسو قابيو نيز نور الدين يوسف حادي وبوغشو قرسودي اكو تاكي اكسمايو لو ريدي لو كالسون يهي يا اينو شاقي اين نور الدين يوسف حاجي وكولان قارا مدامينا جوبلان كولي شي حرمتو مدحتو يدا ما ملوكاسي kulan ka oo saacado badan qaatay ayaa waxa looga hadlay amaanka deegaanada dhaca xadka iyo howlgalada ka dhanka kooxda al-shabaab sidoo kale waxa kulanka lagu soo qaaday kororka weerar ee al-shabaab ku fuliyaan gudaha dalka Kenya gaar ahaan gobolada Lamu iyo Waqooyi Bari halkaasii oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhaceen qaraxyo iyo weerar kale oo khasaare xoogan dhaliyay wararka ayaa intaas ku diraya in Axmed Madobe iyo Nuruddin Haaji ay si gaar ah diirada ugu saareen wadahadalkooda wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab kaasi oo qorshuhu yahay inuu ka bilowdo jubbooyinka oo ay ka hawlgalaan ciidanka Kenya dhanka kale ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ay Jubaland ka bixisay socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya uu ku gaaray magaalada xeebta Kismaayo boqoshada Nuruddin Haaji ayaa ku soo adeeyso ayada oo shalay sidoo kale Kismaayo uu tagay taliyaha ciidanka difaaca Kenya General Francis Omondi kaasoo isna wada hadal la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Madobe kulanka ayaa laga hadlay arrimaha amniga gaar ahaan wajiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo kooxaha argagixisada si gaar ahna howlgalka deegaanka Jubaland oo ay ka qayb galaan ciidamada dowladaha dariska ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubaland si kastaba muddooyinkii uu dambeeyay Kenya ayaa dhadhaaq iska wada xadka ay la wadaagto Soomaaliya waxaana socdaalka saraakiishii amniga Kenya ay ku tageen Kismaayo lala xiriirinayaa qorshaha ugu hortageysa weerarada kordhiyay Al-Shabaab dhanka kale wadamada muslimka ah ayaa ku shiriyay dalka Sacuudiga si ay uga hortagaan gubitaanka Qur'aanka Kariimka ee lagu gubay dalka Sweden ururka OIC ayaa shir degdeg ah ku yeelanaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxaana shirkan looga hadlayaa sidii si wada jira salaabo loo qaadi lahaa gubitaanka Qur'aanka Kariimka ee arbacadii ka dhacday dalka Sweden doodan oo ay soo qaban qaabisay Sacuudiga ayaa lagu lafagurayaa talaabooyinka ku habboon ee laga qaadi karo waxay kooxda ugu yeertay falalka gardarrada ah kooxdan ayaa horey u ambaarisay falkii uu wiilkan dhalinyarada ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq kana soo cararay dalkiisa oo Sweden ku yimid waxa uu ka sameeyey banaanka masjidka weyn ee magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden fal ay ka godoodeen dhammaan muslimiinta maalintii Eid al-Adha inta badan wadamada muslimka ayaa casuumaad u fidiyay safiiradooda u jooga dalka Sweden si ay u muujiyaan dareenkooda iyo sida ay ugu xun yihiin shirkan ayaa ku soo adiyo hay'adaha horey Ciraaq, Iran, Saudi Arabia iyo dalalka kale ee bariga dhexe ayaa ambaareeyeen falkii uu nin Ciraaqi oo ku nool Sweden ku gooyay kitaabka Qur'aanka ayagoo ka digay in ficilada noocan ay horinayaan dareenka muslimiinta caalamka ayadoo ay joogaan booliis tiro badan ayaa Salwaan Momika oo ah 37 jir u soo qaxay Sweden dhowr sano ka hor wuxuu arbacadii ku istaagay kitaabka Qur'aanka ka hor intaanu uga ka mid ah dab koor qabasiinin masjidka u weyn magaalada Stockholm si kastaba dhacdadan ayaa timid ayadoo muslimiinta caalamka ay u dabaaldegayeen maalintii Dhul-Adxa dhanka kale hanti dhowraha guud ee qareenka mudane ee Abukaati Axmed Ciise Guutale ayaa maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha u gudbiyey warbixinno xasaasi ah oo ku aadan sanad maaliyadeedkii dhamaaday ee 31 December ee sanadkii hore 2022 qoraal ka soo baxay xafiiska hanti dhowraha ayaa waxaa lagu sheegay in warbixinada uu gudbiyey ay kala yihiin warbixinta baarista hoggaansanaanta sharciga compliance audit report iyo warbixinta baarista maaliyadeed ee dowladda FGS financial audit report
إيسان ماليديت كدامادي سيدن يكو دا ديسيمبر لابدا كون لباتن يلبو تلابدا نيا مدي يوهو ريسي وقادو حفريس كوسونا سارو وربيحنا دا باريستا سي وقت إيسان سيدا لو شيء ورسي حافظيت كسو بحي هانت دورها هدبا إكس هج جي كيو أو قدني يا واجباس كاسي دستوريغا وها عمرك يوهو ريسي سو ساري وربيحنا دي سباريستا سي وقت إيسان سيغو قدبي لابدا أقل برلمان كجمهورية فدرالك سوماليا حفيز كمدحونا جمهورية فدرالة الصومالية هي حفيز ك رئيس الوزراء حكومة فدرالة الصومالية سواء فخصنا شرعية يا الوزير قرال كها وربحنا ذو حفيز وقدبي الحريرة سنة مالية كلام هذه سدن يكو ديسمبر لابد يكون لواتني لوا يا سدو كلاه كوا فخصنا شروط الدلك إيه هيرك باريستان تدورها عالمية IISAIS وحين كليهين باريستا وغانسنان تشرعية compliance audit labo baarista warbixinta maaliyadeed ee dawladda financial audit xafiiska hanta doorka guud ayaa warbixinadan waxa uu ku soo bandhigaa talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dawladda si kor loogu qaado waxqabadka hay'adaha iyo awoodaha la xiriirta bixinta adeegga dadweynaha warbixinadan ayaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga isla markaana loo soo bandhigi doonaa dadweynaha muddo hal bil ah kadib sida uu qabo qodobka 49aad farqadiisa 4 ee sharciga maaraynta maaliyadda guud sharci LRDB 17 L20212019 dhanka kale qaar ka mid ah waxgaradka beesha abgaal ee degta xuduuda ee wadaagaan gobolada Hiiraan iyo shabeelada dhexe ayaa soo saaray digniin ku socota beesha xawaade odayaal u hadlay beesha abgaal oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in beesha xawaade ee xuduudda labada gobol ka bilowday dhul ballaaris cusub sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ee qarka u saaran tahay gacan ka hadal iyagoo ballan qaaday in nabad darrada aysan ka bilaaban doonin abgaal balse ay ka baqayaan in walaalooda xawaad lagu bilaabo deegaankii hadda xiisadaasi ka taagan tahay waxaa lagu magacaabaa Xalfuuli wuxuuna dhacaa xuduudda labada gobol Xalfuuli ayaa ka tirsan shabeellada dhexe odayaasha ali waxay sheegeen inaysan diidanayn in walaalahood xawaaldi ay la soo degaan oo dhulka abgaal ee xoolaha daaqsadaan ceelashana la cabaan balse waxay diidan yihiin in deegaameysu cusub laga sameysto agaasi odayaasha abgaal ee warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in qoysas ka soo naqraacay Hiiraan oo beesha xawaale ah ayaa deegaanka Xalfuuli ka bilaabeen deegaameysu cusub iyagoo qodanayo baraago baco ama aasaasiga tuulooyin cusub walaalayaal dib u sikada waa taqaaniin deegaankiina abgaal dhulkiisana waa taqaaniin ma ogolayn in dhulkeena aad baraago iyo baco ka qodataan ama tuulo cusub ka aasaasataan ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii hadlay ee beesha abgaal Cismaan xiisadan cusub ayaa tin xil xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulku khilaaf la iska dhex taagan yahay sidoo kale dhulka oo muran ka taagan yahay waxaa dhawaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab todoba muqaalkiin intaas ayuu ku yahay muqaalkan muqaal xiga intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh